بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وضيال ميلك توجتان واحد كسور دواتان ورك عربسية نيوز قيبتي سيلابات قد بدأت ورك هيغات كدا وندون تان نوحا كمدا مدحوينيها السومالي لانو كنان لقا تاي سفيركا تايوان افردية دالك السومالي لان دالك هندية او ترادة دادك لغي هراي حانونك كوفر سقالية تبانو غاري تبان مليان حياد يونسف ايا هشيس نادر احلق الشيكوح تطالبان او كهول قشا دالك اي دغالدو حلقيين اي افغانستان سوكو منان اسكول او آن رسمي احاين لوغي هرقليو تيغان ندا اي كتاليسو كوحدن كعضون كوودا داوض يالكواس وقار كميدو قضبادو ودور كرون الوركين كوا يكوا كلو فافاسن وحدكو داوان دونتان وركين نفتسن soo dhawaada border mills waa warshada daqiiqda calafka xoolaha waxa lagu hirgeliyay adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la iswaydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhisay shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan haddii aan isku hadafnahay ama aan isku fikradnahay waxaan filayaa inaad u la dhici doonto nidaamka border mills ay wax wado sidoo kale shirkadda Border Mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata daqiiqda shirkaddan ay soo saarta ayaa waxa ku laran tayo aad u sareysa faa'iido wacan ay ka heli doonaan saamilada shirkaddu maadaama dalaga qamadida ee daqiiqda Border Mills ay ka sameysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibadiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkadu waxa bulshada Soomaalida ay ku soo dhaweeyneysaa Sami Dafuran iyadoo wax soo saarka Border Mills-na lagu sii ballaarin doono dalka gudihiisa Border Mills hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka safaaradda dalka Taiwan ee ku leedahay jamhuuriyadda Soomaaliland ambassador Alan C. Liu oo ay weheliyeen mas'uuliyiin kamid ah madaxda safaaraddaasi kulankanu madaxweynuhu la qaatay safiirka Taiwan u fadhiya caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa diirada lagu saaray arrimo kala duwan oo la xiriira sidii loo dardargelin lahaa xiriirka hufan ee labada dal u dhaxeeya isla markaana kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa deeqaha waxbarasho ee ay Taiwan siiso ardayda reer Soomaaliland iyo mashaariicda horumarineed ee labada dal hore uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa sidoo kale waxaa kulankan lagaga wada hadlay arrimaha caafimaadka gaar ahaan xakamaynta xanuunka COVID-19 iyo sidii Taiwan gacan uga geysan lahayd inay jamhuuriyadda Soomaaliland hesho tallaalka cudurka COVID-19 oo dalal badan oo dunida ka mid ah ay dadkooda u bilaabeen sidii ay uga hortagi lahaayeen xanuunkaasi kulankaas oo ku soo dhamaaday safkarad buuxa waxaana ay madaxweynaha Soomaaliland iyo safiirka Taiwan isla meel dhigay si xoojinta wada shaqaynta iyo saaxiibtinimada labada dhinac u dhaxeeya dalka Hindiya ee dhaca qaarada Aasiya waxa ku sii kordhaya faafitaanka xanuunka COVID-19 sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi oo maanta oo Sabti ah soo saartay warbixinta kiisaskii ugu dambeeyay ee la diiwaangeliyay guud ahaan xaaladda dalkaasi laga helay waa 10,482,000 dhimashadu waa 445,071 halka ay guud ahaan ka bogsadeen 9,510,712 India waa dalka labaad ee laga helay kiisaska ugu badan ee xanuunka dilaaga ah ee coronavirus oo ka soo bilowday dalka Shiinaha waxa ugu dambeyn isaga kala gudbay qaaradaha kala duwan ee caalamka bulshada Hindiya oo dhan 1,386,387 waxa ay la dhibaatoonayaan COVID-19 iyagoo markii hore dagaal kula jiray wax ka qabashada faqriga iyo shaqo la'aanta 24 saac ee la soo dhaafay waxaa baaris lagu sameeyay cudurkana laga helay 22,991 iyo dhimashada cusub oo ah 324 ruux sida ay shaacisay xukuumadda dalka
يونسيف ayaa heshiis naadir ah la gashay kooxda Taliban ee ka hawlgashay dalka ay dagaaladu halkeeyeen ee Afghanistan si kumanaan iskuul oo aan rasmi ahayn looga hirgeliyo deegaanada ay ka taliso kooxdan kacdoonka wada barnaamijka waxbarasho ayaa gaari doona ilaa 140 kun oo isku jira wiilal iyo gabdho reer Afghanistan ah ayay tiri Sam Morat oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska Yunisef ee dalkan ku yaala gobolka Koonfurta Aasiya halkaas oo lagu qiyaasay in caruur 3.7 million aysan waxbaran iyadoo loo maray heshiiska UNICEF waxay taageeri doontaa abuuritaanka 4,000 oo fasal oo waxbarasho oo ku baahsan gobollada Helmand, Kandahar, Uruzgan iyo Faryab ayay Morat u sheegtay warbaahinta oo carabaabaysa 4 gobol ee Taliban ay ka taliso ama haysato kalka UNICEF ayaa sheegay in hadda ay jiraan 680 fasal oo haynkan oo kala oo aan rasmi ahayn kuwaasoo ka jira gobolladan laakiin waxay inta raacisay in heshiiskan uu gaarsiin doono iskuulada ilaa 4,000 Morat ayaa xustay in fasal walba uu qaadi karo ilaa 35 arday waxaana la filayaa in casharadu ay bilowdaan bisha Maarj ee 2022 marka oo sanad dugsiyeedka cusub uu ka bilaabmayo Afghanistan afayeenka Taliban Sabahullah Mujahid ayaa xaqiijiyay heshiiskan ay kooxdiisu la gashay UNICEF waxaan rumaysanahay in ay tahay tallaabo wanaagsan waxaanan diyaarin doonaa aasaaska suurtagalin kara in iskuulada laga hirgeliyo goobaha aan ka talino ayuu yiri waxbarashada ku salaysan bulshada oo ah in fasallo wax lagu barto laga hirgeliyo meelaha fogfog ama amni darada qoyinka kala fariirsan iyo meelaha kale ee aan adeegyadu gaarin ayaa ah qaab waxbarasho oo ka duwan ka rasmiga ah ee Afghanistan waxaana uu barnaamijkani ku guuleystay inuu gaadho caruurta aan iskuulka fursadaha u helin gaar ahaan gabdhaha dawadayaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xalitabinteena wareed intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono waxaan idinka tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi وبركاته السلام عليكم عليكم السلام ورحمة ولا كورن أديك هوديلك سديل لجوجو أديك سندوني كبدن بليو أديك ما يو والله هو يقولي من هيلين قاري لكن قار يجلسوا الريح وضن كأو أن سكمل كشقين شرنية وحباي عسوب ما كسر درت بنو راجي بلدت كم ويدين يا يان رنا يا بالله كيس تاني يقول دوي تاني يقول بريج وضن كي يقول دمبيس ماركتوي يو حنقول بابور بس على الله راعي شلون ده أنا قرن إني ماشي كبحاني من لوجه هذا ما وقت تي هذا كله ده كوي برعان استامي محيه استامي ده برعان قرن أيه هرجيسه حبتك قرن ما مال قاري لقى راعو محا شامي استاني بده هبك الدنيا madan han gala application ka bari iyo galbeed oo aad adigu halkaaga jooga hudeelkaaga jooga gurigaaga jooga adigoon suuq iyo chamton oo soo bixin aad halka tigirka ka dhex goosanayso telefoonkayga dhixiisan ka dalmanaya telefoonkayga dhixiisan ka dalmanaya oo waa tabti halkaan u kan ana imka tigirkaaga halkaa kaaga goynaya ku qor Play Store-ka mobile-kaaga bari iyo galbeed kadib ka soo dejiso Play Store-ka mobile-kaaga application ka bari iyo galbeed kadib dooro magaalada aad ka tagayso dooro magaalada aad tagayso dooro waqtiga aad baxayso kadib dooro raadi bas dooro kursi nambarka aad rabto dooro goobta aad ka baxayso dooro goobta uu istaagayo geli taleefan nambarkaaga iyo waliba magacaaga kadib waxa ku soo bixi doona information ka ticket-kaaga dooro lacag bixin dooro saad ama ii dahab dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso ugu dambeyna la deg ticket-kaaga kaaga darana xitaa kaliya tamahaabke website ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan bari iyo galbeed aya hooyo deynamadii hotel ka mid aan xaqan ka helayo ii sheegayo gabigeygu application man ka dalbanaya halkan joogu igu imanaya walaal waa bari iyo galbeed waniga ku hortaagay ma durtaba shirkada raakala lama arag lawa maqal bariya galbeed ay soo duceeyo ilaahay isku ka nabad keeno